golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa qaraar ka soo saaray xaaladda Soomaaliya oo waxa ayna walaac ay ka muujiyeen diyaar garow la'aanta doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale wada shaqayn la'aanta dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkooda. Golaha ammaanka ayaa waxa uu go'aansaday in taageero dheeraada la siiyo ciidanka midowga Afrika ee AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya muddo 9 bilood ah si ay u taageeraan ammaanka doorashooyinka Soomaaliya, sidoo kalena ay u taageeraan ciidanka Soomaaliya ilaa iyo sanadka 2021ka. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada inay iskaashi degdeg ah yeeshaan si loo qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay. Golaha ayaa sidoo kale waxa uu ku celiyay in baahi degdeg ah loo qabo in la sameeyo iskaashi buuxa oo dhexmara dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xalay ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Qeero uu ku dhawaaqay in doorashada Soomaaliya ay dhici doonto waqtigii loogu talagalay, isagoona sheegay in 4 sano kasta doorashadu ay waqtigeeda ay ku dhacdo, taas oo meesha ka saartay shakigii badnaa ee laga qabo xukuumadda oo ahaa inay sameeyaan muddo kororsi. Balse warkan ka soo baxay golaha ammaanka qaramada midoobay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli muddo sanad ah ayse waxa uu wada shaqeynaysa dhexmari maamul goboleedka Jubbaland, Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Deeq macalin Jino JK Zab TV Muqdisho.